wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug iyo tan federaalka ayaa maanta magaalada dhuusamareeb ka daahfuray qaybinta buugaagta manhajka cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, kuwaasi oo tiradoodu dhammayd 150,000 oo buug oo loogu talagalay in si bilaash ah loogu qaybiyo ardayda dhammaanba dugsiyada dowlad goboleedka galmudug. munaasabada qaybinta buugaagtan waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga Almaamuun ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. gudoonka waxbarashada magaalada Dhuusamareeb Maxamuud Axmed Cali iyo maamulaha dugsigan Cabdisalaam Firido ayaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay. Qaybintii buugaagtii manhajkii afka Soomaaliga ku baxayay ee ardayda dugsiga hoose ay qaadanayeen hoose dhexe andhaha aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo haddii ilaahay ku roon yahay khubaradii macnaha diyaariyey in afkii Soomaaliga wax lagu barto manhaj tayo leh, ardaygana uu fahmi karo waxna ka faa'iidi karana ay u soo saareen. Waa wax aad iyo aad looga mahad celiyo, waana bogaadinaynaa. Caruurtii galmudug, ardadii galmudug, mustaqbalkii galmudug ayaan maantay manhajkii loogu talagalay oo Soomaali ku qoran oo weliba si bilaasha ay ku qaadan doonaan. waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka galmudug Axmed Daaq Cabdi Falko ayaa munaasabadan ka sheegay ahmiyadda ay leedahay hirgelinta manhajka cusub ee dalka iyo sida ardadan looga faa'iideyn doono. hawshan maanta hayno waxay daba socotaa, waa wajigii labaad ama dahfurkii labaad ee manhajka qaranka ee dugsiga hoose iyo dhexe. wuxuunu daba socdaa bishaan bilowgeedii markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dahfuray magaalada Muqdisho ku baaqay 1 milyan oo buug in si firi ardada Soomaaliyeed lagu gaarsiin doono. halkaas milyan waxaa galmudug uga soo aaday 150,000 oo buug baan haddii ilaa yirahda imanka maanta aan ku dahfuraynaa iskuulkan Almaamuun ee caasimadda ku yaalla Dhuusamareeb oo wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso si bilaash ana ardada muxuu ahaa reer galmudug wax ugu bartaan. marka waxa weeyaan waa fursad runtii aad iyo aad muhiim noogu ah. dahfurkan ka bacdi waxaan bilaabi doonaa in yacni arday walba oo reer galmudug ah uu helo buug, uu helo mana aha buuggaas buug uu leeyahay, ma aha buug uu iskuulka uu leeyahay, waa buug shuruuc gooniya leh uuna leeyahay hanti ay leedahay muxuu ahaa qaranku uu leeyahay ama wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo gunaanaday Cabdinuur Axmed Jaamac oo ah xiriiryaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, isagoo tilmaan ka bixiyay juhdiga wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku bixday hirgelinta manhajkan. waxay noo tahay taariikh lama ilaawaana inaan manhajkii qaranka oon goobjoog u noqono lagu daahfurahayo caasimadda maamul goboleedka galmudug ee Dhuusamareeb, iyada oo daba socotay daahfurkii qaran ee madaxweynaha qaranka uu daahfuray. runtii waxaa la oran karaa wasaaradda waxbarashada shaqada ugu badan laga rabo inay u qabato ummadda waxay waay inay soo saarto ummad isku sii u fakarasa, ummad isku maskaxa, ummad homogeneous kala jar leh. runtii waxaa kulay tabadhida dhidib noqon kara dhidib u noqon kara waa in la helo manhaj qaran oo qoran. wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday faafinta manhajka cusub ee dalka ee dugsiyada hoose iyo dhexe, kuwaasi oo haatan la bilaabayo dhaqangelintooda, waxaana dhowaan daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullaahi Warsamo, Roble Soomaali News TV, Dhuusamareeb.